madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra'iisul wasaare xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda soomaaliya ayaa masjidka isbahaysiga ee muqdisho uga qayb galay salaada janaasada ee allah u naxariistay brofesor cabdulaahi maxamed shirwac oo ahaa guddoomiyihii guddiga gurmadka abaaraha oo xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaalla magaalada muqdisho allah u naxariistay brofesor shirwac waxa uu ka mid ahaa dadka fara ku tiriska ah ee waqtigooda u horeeyey horumarinta nabadda iyo abaabulka bulshada ee ku wajahan ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee gurmadka loo fidinayo shacabka soomaaliyeed madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo warbaahinta kula hadlay gudaha masjidka ayaa ka tacsiyadeeyey geerida marxuumka isagoona saxaafadda la wadaagay shakhsiyadda wanaagsan ee uu ahaa marxuumka mujtamaca soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isukeenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay muddo dheeraan aqiinay shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo igaasada iyo gargaaridda dadka sabar iyo iimaan dadka soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin sabar iyo iimaan allah ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ka baxayna sidoo kale dadka soomaaliyeed ayaa looga tacsiinayaa wuxuu ahaay shaqsi soomaali ah ayuu aan ka sokaynin soomaali oo wax uga sokeeyay aani jirin midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana usoo taagnaa muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa dhanka kale guddoomiyaha ururada bulshada rayidka cismaan muxuddiin shaatax sheekh soomow oo ka mid ah culimmada soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay marxuumka iyo howlaha wanaagga ahaa ee uu bulshada u hayay kuwaasi oo lagu xusuusan doono brofesor cabdulaahi maxamed shirwac allah u naxariisto samar iimaan allah naga wada siiyo wuxuu ahaa haliyey aad iyo aad maaragtaa u weyn oo caan ku ahaa markii laga hadlayo adeega bulshada loo haayo oo ah mid maaragtaa runtii ah adeeg oo uu sameeyey haddii ahaale dhinaca kashaqeynta nabadda haddii ahaale dhinaca kashaqeynta binaadanimadii haddii ahaale dhinaca kashaqeynta sida looga jawaabayo ama looga hortegayo masiibooyinka dabiiciga ah ama kuwa dadsameyga ah wuxuu ahaa nin intaa u taagan oo mar kastaba oo ahaa nin qoolkiisa ka go-an tahay inaanu marnaba aanu waqti ka beerdareen taamkiisa uu ka caysdin islamarkaana uu ahaa nin maaragtaa runtii usoo jeeda arrimaha noocaas oo kale ah waxyaabaha aan aad ugu xasuusana waxay ahayd markay dhibaatooyin noocaasi dhacaan ama dhibaatooyin khilaafi siyaasiyeed oo sababi karo inay nabadgelyada dalka xumaato wuxuu runtii sameyn jiray abaabul iyo sidii dadkii ay ugu hortegi lahaayeen waxa aan nafteyda iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaa ahladiisa uga tacsiihayaa geerida ku timiday walaalkayna guddoomiyihii guddiga qaran ee abaaraha mudane brofesor cabdulaahi maxamed shirwac allahuma fir lahu warxamhu allahuma jaafil ardi cajanbayhi allahuma inaa nasaluka an takfira lahu an tarxamahu allahuma baacid baynahu bayna khadaayaha kama baacatay bayna almashriqi walmagrib waxaan leenahay dimigiisa laha dhaafo jannatu firdowsi laclaan allah uga dhigo nuzulan allah uga dhigo martiqaad allah uga dhigo runtii aniga waxaan ku aqiinay nin aad dalka iyo dadka u jecel una qiimo badan dhibaato kasta oo nooc kasta ana qayb ka ahaa xalkeeda haddii ay tahay nabadda haddii ay tahay abaaraha haddii ay tahay gurmadyada qaraxyada dadka ku dhaawacma loo sameynayay dhibaato kasta oo shacbiga soomaaliyeed la soo gudboonaata brofesor cabdulaahi maxamed shirwac wuxuu ka ahaa hormuud si shuruud la-aan ah isagoon faa'iido doon ahayn isagoo aan ahayn qof mansab ka dhex raadinaya dhaqaale iyo mansab midnaba intaasi kadib marxuumka ayaa loo qaaday qabuuraha barakaad ee duleedka muqdisho halkaasi oo lagu aasay meydka maxamed ibraahim mulbul universal tv muqdisho